السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي وإن سلام سيدة أرنتهين إن أصحابتي ذا شرف تلي إقرا هذا ورتم المهان هذه في ذي أشيدو كالليرا ذين إن تاسن واسببتو إن إسكول كيو إفوران إيو بحيو إسكول دو أيغان إن ما شاء الله هوي المهيستو أو إسكول ديغتو يعني إسكول ديغتو يعني فول تايم ستودنت آه أنا شقيس وأسكت فهم كرتين أملاً الله ما دي مال سبتيجا حد يسقول كجوك تيني والله شقدي أدونك وطالو وجرجة هديهن شقدي بنانك عادي يتعديهن مالك أيه هو بناسك كيف فهم كرتين إن أصحاب تحسب فرت سود وهذا هذا ما هتسنتهن كوي هرنول جوج أيقن وين ما هتسنتهن مر إلى بناني ما هت يعني كرم أملينا هي آدي آدي هذا وما هتسنتس قرحت بدن أيلا سعتين وفي ذي وشيد أولو بدن سعتين يكومنتياشين قرحت بدن بعد كنا ما هت يعني مايا maanta waxaan soo duubay wax yar oo ah video gabadheeda yar oo urad ah maxay ii buuxisay 4 sano in 15 ka bisha 10aad ay 4 sano ii buuxisay alxamdulillaah intaas ii ka badan ii gaarta ilaahay ka rajaynaa ilaahay ii xafido marka in maxaan aadnay banaanka dukaamadan aadnay in waan soo yar adeegnay maxaan u soo gadeenay hadiyad in ii kaliyad ma aha waxa sanadka buuxinaa muxuu ahaa walaalkay xitaa ma ugu jira asigana sanad uu buuxinaa iyada waxay buuxisaa 17 bisha asiga walaalkay yariiskeenan muxuu buuxiyaa 17 soo marka sanad walba maxaa suubiyaa waa la iskuula dhigaa ilaa maalinkii hal sano gabadhii ahayd ilaa hadda waa la iskuula dhigaayay markii oo la dhigaayo yacni wax weyn ma dhigin badanaa wax yaro iska faamilay la iska suubsanaa markii oo la suubinayo labadooda same time aa loo sameeyaa farxadooda oo laga farxiyaa maadaama ilmo yihiin hadiida sirt anagu soo gadeeno iyo wixii yar oo yani maalinkaas ay special laga dhigaayo wax weyn u tahay in mini dhahay ilmaha u sameeyo yani party weyn iyo waxaas iyo qofki ka helay of course uu sameeyeen kara laakiin qofki ka helaynin ma u baahnid inaa u sameysid laakiin yani maalinka ilmahaaga dhashay inay special ku tahay in aad dareentii way asagana aad dareensiisid soo magaalada joogni magaalada saa subaxdi u soo galnay ilaa xiliga waa ku jirnay wallahi subaxdi aroorti waxa soo galnay adiga 10 miya oo subaxni miya waxa soo galnay 11 aa soo galnay magaalada leeka qadeenay intaas magaalada ku dhex jirnay intaas waxa yani waxa sameeyneen farxadooda iyo qanacdooda hadiyadii wax la gadaahi balaas hadiyadii markaa soo gadnay iyo sidoo kale soo qaadanayna waa soo kala xirxirneen dukaaman badanna ku kala leexaneen meeshan waxa waa isku dhisi hal saac kugu filan hadda soo laabane adoo 4 saac oo dukaamada si dhex taagnaa is arkaysa marka taasna caadi baa ugu soo talagalnay maalinka mashaallah anaga dhan oo family ah soo baxnay in yani family keenan dhan aan dayno iska adeeganeynay soo wax stress ama mad haysanin yani press ah oo meel ka degdegayn ma lahayn all this day waxay ahayd inaan ilmaha u soo adeegno iyo farxadooda haddii ilaahay naftayno dhaafo si yani maalinkooda ay very special dareemaan actually waxa waa hadda maxay ahayd late ee ahayd waayo 15 ama 17 u suubinay ahayd farxadooda laakiin gabadheeda maxay ka jabneyd gacanta soo saaka ma loo xiri karin wax fiican ma loo xiri karin marka maxaa sidaan intii bal laga furay iska suga maalinka laga furay maalinka ku xignan waa isla maalinka laga furay soo adeeganay maalinka ku xignan galabtiisa waa baxnay marka waa kana hadiidihi guriga keenay een waa soo wada xirxirnay xataa waxaa jiray qaar aka gaar weynay oo had guriga ku sii xirxireeno soo labadoodii u soo wada diyaarinay hadiidahan ilaahay ha u calfo waxay wax ku cabbaranayaan iyo waxay ku ciyaarayaan iyo waxay ka anfici doono waayo ilaahay idmo een marka hadiidahan waa soo diyaarinay een waxaan ku sii diyaarsanay miiska si oo meel dhul intaa dhignay nooga jijibin kuwaan xataa waynuu sii dhimay yihiin hadda kadib xirxireenaa iyo dhar badan dhulka naga yaalo ilmaha loo soo iibiyey iyagana hadda kadib waxaa ku sii xirxireenaa bacda bacda hadiyadda anagoo guriga joogno hadduu rabbiga idnimo een marka waa kaasa asxaabta way arkoosiin hadda hadiyaddeena sidaasna ugu soo bilaabatay iyaga ilmo yariiris waa ilmaha soo way iskaga farxayaan anything u sameysid waxay u tahay wax weyn waxay kaliya uga qeyb badan maxaa maanta hadiyadda adaa ugu soo keenay adigaa dhalatay inkastoo dhalasho weyn inay loo dabaaldego yacni muhiim ahayn laakiin at the same time maalinka oo aniga gabadhii dhalatay special ii tahay iyadana intay special dareento waayo hadduu ilaahay idmo soo marka sidaan inoo ahayd waan arki doontiin waana la sii socon doontiin ilaa iyo inuu soo dhammaato farxaddeena insha allah adiguna waana la sii socon doontiin haddana waa kuwaasa hadiidii waan soo xirxirnay in kuwaas dhimanna waan dhammaystireena kuwaas dhiman actually inaad duuba ka gaarin intan waxaa waaye video yaraad duuba laakiin videogii meel uu ka baxa waa waaye cilaan yar oo marsaday rabi abaayuunka inaad tusiyo
إن شاء الله فيديو يال أن إعلان دوبي وإعلان مرنا وصو دوبي دونا هدو إلهي ربي نفت إدافو يعني فيديو غوان دوبي هدن فيديو يال أن دليد وراعا أمالينا والله ميل أو آذب واواي أن إنت سيرا رادي وقت غاسترات بادن بومهينين مركة وحامهيم إهد والالي إنا لسو بداغو حمال ما هنقو مقناي مشغول كميش دار إلا قالي إنا صوتو سيو مركة فيديو غان يريسك أهان هلي إنك استوسي دارب هو إهين حوغا سيرو دوب أه إيغد دو مدي فيديو غاسان هلي إعلان كاسير أني هلق عالن إسكو مرين أقانا هلق أس غان إسكو سو بريي بي بي دي دين لبضو عالنو يريسا غان تو مريي مركة نو حا إماني ميشي مقايدي مقايدي ميشي أو يعني كوركا ميش أو كوريس أك دوبويا iyo inta maxawaye meesha oo order kala sameysanay ama booking oo kala hada wax bookingay sidoo kale to place ama yani hada meesha in rabtina bookingay ama hada qayb karabtina bookingay anything arbitrary lagu sameynaya soo marka anaga maxayno diyaarayn miiskan waa u imaaday inta ruux arabnay oo yani inta qofood arabnay aan dalbaday laakiin waxa sii badsanay waxa dhahay inaa kabadtina macquul ah laakiin mumka badan alxamdulillah inta arabnay ay noqotay so inta qof arabnay ay noo diyaariyeen miiskaas miiska ku bokmanay in adeeg kugu xirantaa sida u rabtid markii oo bokmanaysid oo saanu kal miiska tii lagu qurxiyay imaanaysid oo miiska qof kale idinka taabanaynin oo saacadihiina dhan aad fadhinaysid lacag extra dhiibe otherwise hadaa rabtid iska soo gashid iska cuntid keeg gaagan ku samaysi kartaa iyadana waa samayn kartaa laakiin marka saa samaynaysid quruxdaana ma kuu ahan miiska saana ma kuugu diyaarsano maryaas ma kuugu jiro miisaska oo geeskaas jira camal ay ka ahaanayaan oo ma taqaanaa misas kiskas jiro oo waxba qurxiska aan lahayn oo normal kale ka hadsanan lagu diyaariyay qof iyo qudaartiisa qof iyo sharaxadiisa cabitaankiisa wixiis dhan aan meeshan loo dhigay sida arkuusiin aqyaarta sharafta leh dadkii oo mataqana oo maqaayadan u baahan waa isoo weydiin kartin insha Allah snapchat meesha commentiga kulli ugu soo weydiin kartin waa idin soo dira information keeda nambarkeeda haduu ilaahay idmo in magaceeda actually wiiga maqan yahay hadii uu soo dhaca geeska idii soo dhigi doona hadii ilaahay ma geeska video geeskiisa soo dhigaaya marka waana kaasa hadirtan wili waxa meesha no taalay qudaarta le qudaartan waxay ahayd yani inta oo before cuntada imaanin si cuni kartin moogi cuntada in lagu sugay ugu talagaleen oo maleena soo marka waa kana waxaan dalbanaana ka saxan ka weyn oo bahashan waxa waa bucket shawarma nasaana u dalban kartaa si qof kastu xiro u dalban kara laakiin anaka bariis iyo waxas guriga ku nacnay maxaa la jiri wax kale oo markaas oo badan anaga badbadanin aradinayney soo tana iska dalbanay soo markaa waxaan loo keenay kan madam dad badan aheen oo meesha dad faamil camal ku bakimanay saxankan arkaysiin saddexdiis xabaan oo la keeno labadiis xabaab la dhameen waayo oh my god saddex xabaab calool u hayo saxankan arkay saddexdiis xabaan loo keenay cabitaanadiisi wixii sidan horta mashaallah very nice ahayd beeshan shayga kale oo aadka uga helay oo haysteen maxay ahayd yani serviceka aad ugu fiicnaayeen marka meesha imaanay dadka qaar naga baqnay oo sugeynay guriga naga jireen walaa weyn sugaayeen iyagana cuntada waxay noogu hayeen kulaylka waxa dhameed ig soo bixineen marka isku imaateen sida idin siino anagoo waqtiga noo lagu talagalay yani dadkii anaga qaar tagna waqtiga noo lagu talagalay qaar kalena naga dhimnaa markeena arkeen no problem it again take your time sawir iska sii gala machine iska sii jooga markii aad isku wada imaateen noo soo sheega in mataqana keega wax dhan iyaga noo soo diyaariyeen yani walaahi aad u service fiicnaa aniga actual fiicnaa uga helay blas waxa way adoo gurigaaga suqoobin adiga daalin waxba isdaalinin ilmahaaga saa uga soo yar farxi xataa hadaa rabtid waxa uu wacan kartaa friends qofkii arabtida casuumanaysid xaflado kale caadi kugu yeelayaan muusigaar tooshidan kartaa hadii kaleeto anaga muusig gooni maba shidaninba meesha caadi baashaal iyo sheeko iyo faas familia u tagnay mataqaana iyagana markii ilmaha keega xilliga jaraya la gaaro iyagaaba kugu shidaayabo ceeshka midka siriiska hadii ku aadinayo waxaa ku jira basbaas iyo soos yar oo dhanaan oo macaan badan ahaa kana shoorma caadi ba kulay qof walba yaqaana laakiin qaybta kale ceeshka ku idin tusinay caadi musaaf gareeyaan markii uu bucketkan dalbitay camal kuugu daraayaan sida arkay waayo mararka kale cuntada lagu cunaayo haddaa shuwaarma dalbatid shuwaarma bisiib kuu keenayaan serviskan dheeraadka ah malahan marka maasha allah meesha sidaas aynu ahayd aad iyo aad uga helnay cashada kadibna waxaana loo keenay keegii oo ilmaha jiraayeen
keegeen loo soo diyaariyey waa kana wiilka asaga noo keen asaga noo shidaa yani meeshuu ka shaqeeya too much nice ahayd walaal aad uga soo helay keeg markaas soo jirnay cabaar meeshii keegeen iyo waxaanu ku soo cunay hadana oo yani cashada kadib keeg jarneynay oo noo soo dhamaatay sheekadeenii guriga asaga soo laabanay adigoo daalin intaas oo farxadna soo helay faamilkaaga waqti la soo qaatay alaab dhaqid iyo guri dhaqidna hadhowti ku uulin ani way u qalantaa isleeyahay waxay rabtaa ha noqoto yani way u qalantaa waxa u qalmay intaas kaliya aa yani adigoon daal wax walba aa soo samaysanaysid blas diway ee wax walba kuugu sameynayaan maasha allah hay ahayd yani hadala ku sheega walaal malahan haddana guriga imaana qabowga jira oo kabahaas kuu watay qabow xilliga qabowga la gaaray dadkii la socdana wax kaba furan wato malahan laakiin waa iska madax adaga xoogaa waxaad jeclahay inaad different ahaado I don't know why hadertaana waxaa la soo xalamaalayaa hadiidihii iyo wixii alaabihii aan meesha kusoo furfurnay waa ilmaha hadiidaha waxaa kusoo siinay meesha maadaama meeshooda keeg ee ku jareysa uga farxino isla meeshooda hadiidaha kusoo siinay markaas xataad gurigeena soo galnay waxaan raaceynaa wiishka inta fiidiyo dambe oo saacamal a ku kulmeyno khayr badan iyo caafimaad idinkaga tegay insha allah.